Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaalayaal dadweynaha reer Djibouti ee dafa adduunkayga daawanaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee i fahmaysa. Waxaan walaalayaal fiidiyogan aan isku xasuusanaynaa oo nu soo duubay xasuus aan ku xasuusanayno haddii aan reer Djibouti nahay. Sawirkan iga dambeeyana aan ku sameeyey xasuus ahaan ugu talagalay maalintii uu dagaalka koowaad uu joogsaday dalkan aan maanta ku dhaqanahay ee dalka Canada. Waa laga xusaa oo maaragta waa maalin ay ku xasuustaan maalintii dagaalka koowaad uu joogsaday, the 11th November. Markaas walaalayaal, sawirkan waxaan ku xusayaa waa sawir dagaalkii koowaad bishadii uu joogsaday oo dacid walba ay faraxday. Le 11 November 1918-kii dagaalku wuxuu bilaabay 1914-kii ilaa 1918-kii uu socday, 4 sano buu socday. Dee dagaalkii koowaad baa la yiri oo dagaal lagu madhay buu ahaa. Innaka Djibouti ahaaneed oo reer Djibouti ahaaneed, waxaa ka qayb galay dad badan oo reer Djiboutiya oo laga qaaday dalka Jamhuuriyadda Djibouti. Oo run ahaantii waagaas waxaa la oran jiray waddanka waxaa la oran jiray la Côte Française de Somalie, maadaama la oran jiray marka ciidankii reer Djibouti ee dadkii reer Djibouti ee la qaaday waxaa la oran jiray Battalion Somalien baa la oran jiray. Markaasi qayb libaax bay ka qaateen. Yurubta maanta dadka reer Djibouti ay ku raaxaysanayaan, ay ku xaragoonayaan, 100 sano ka hor dad reer Djibouti ayaa ku qowd beeray oo maaragtay oo kasoo noqon waayey. Waxaa jirtay xoogaa dagaalkii koowaad kasoo noqotay. Aniga shaqsi ahaantii Cabdiwahaab, waxaan ka xasuusanahay dagaalkii labaad dad nool oo waan arkay oo waxaa jiri jirtay dad kasoo noqday 1945-kii kasoo noqday oo laakiin odayaal duqa oo waxay majlis ku lahaan jireen amba guri weyn uga lahaa ma ay ku lahaayeen meel ku taalla Boulevard de Gaulle, Saint-Denis-Blouhaus kasoo horjeeda. Xaggaasi odayadu isugu iman jireen, yaraantii waan arki jirin oo way ku qornaan jirtay. Maaragtay tableau weyn baa ku yaalay, Maison des Anciens Combattants baa ku qornay. Markaasi waan xasuusan jiray dee oo maaragtay ummaddu waa meel maaragtay dowladdii maaragtay isticmaarku ay samaysay, dowladdii xasan guuleedna ay sii tayeysay oo run ahaantii odayadu xaggaasi ku maaragtay isugu iman jireen. Imika haddaynu nahay dadka reer Djibouti inaynu xasuusanno, waayo buug aan maaragtay aan ka diyaariyey oo run ahaantii aan u tabiyey xildhibaanka xaafadeeda laga soo doorto dowladda federaalka ee Canada aan u tabiyey. Fajac ayaa markaag baa maaragtay ka dhammaaday markii aan eray waxaa jiray Battalion Somalien oo dad reer Djibouti oo Soomaaliya iyo dagaalkii koowaad ka qayb galay. Xukuumaddeennu inay tageyso arrintaasi oo xoogeyso oo dadkan la xuso oo taalo loo sameeyo oo magacdoodii oo dhan lagu soo qoro oo laga daba tago oo waxaa jira waddan kastiba waxay leeyihiin arshiir bay leeyihiin oo maaragtay laga baaro maaragtay magacda, in maaragtay laga daba tago oo maaragtay la baaro oo magacdoodii iyo taalana loo sameeyo ayaan ka codsanayaa xukuumadda maanta joogta oo hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeyaan walaalayaal, taasi waa tii dowladda aan kula talinayay. Ummadda reer Djibouti wax ka hor jooga ma jirto, Yurub bay joogaan, gaar ahaan dadka Faransiiska jooga, gaar ahaan dadka maaragtay Beljik jooga. Waa dhulkii dadka reer Djibouti ay ka dagaalami jireen 100 sano ka hor ee Battalion Somalien la oran jiray
inaad u tagtaan xukuumadda inaad faransiiska u tagtaan inaad tiraahdaan maaragtay dulkan awyaashay ba ka dagaalami jiro in xurriyad xornimadiina ka soo qayb galay oo de wax oo dhanba internetka ku jiraane inaad la xustaan oo maaragtay ka qayb gashaan xafladuhuuga aad ka qayb gashaan aad ku xoojisaan oo ku weynaysaan ummadii maaragtay askartii la keenay anigu tiraahaan waxaan imika hayaa waxaa jirtay inkastoo bataliyon Soomaaliyeen la isku oran jiray haddana ilaa 300 qof oo xamashiya ku jirtay ilaa 700 qof oo yamaniya ku jirtay ilaa 120 qof oo maaragtay Madagaskar ka timid ba ku jirtay laakiin ilaa 750 qof oo reer Djibouti ayaa ku jirtay oo waxa ay odhan bataliyon Soomaaliyeen la isku oran jiray markaasii in aad soo la soo ururiyo gaar ahaan dadka Faransiiska jooga ay magacadoodu wax inagu hor jooga ma jirto waddanka maaratay kol haddaad dhalashada waddanka qaadatid xaq baad u leedahay inaad raadraac samaysid oo raadisid taariikhdii ummadii reer Djibouti ee dhulkan ku geeriyootay inaad qabuurahoogii la tago ilaa dadkaasi qabo inta markay dhinteen inta maaratay lama soo qaadin oo Djibouti laguma aasi xoogaa baa soo noqotay Djibouti timiday dadkaasina dad sawsi badnayn ma ahayn ilaa 300 qof baa soo noqotay marka walaalayaal ummadda reer Djibouti ee dafaha adduunka joogta especially kuwa jooga maaragtay Yurub jooga arrinta inay xoogga saaraan oo maaragtay sanadkan waynu seegtay sanadka dambe inaad isku diyaarisaan oo dadkii reer Djibouti ee ku geeriyooday Yurub 100 sano ka hor ee bataliyon Soomaaliyeen la oran jiray inaad raad raacdaan oo dhulkay ku aasan yihiin oo dhanba lasoo baaro oo lasoo raadiyo ayaa nagula talinaya walaalayaal midda labaad waxa aan walaalayaal maalin dhaweyd waxaa hadallo badan oo maaragtay nin abwaana oo ka yimid Hargeysa ayaa maaragtay laga fadalay abwaanintii reer Djibouti waxaan leeyahay dadka reer Djibouti artistiga amba maaragtay xaggaad isdhigtid unbaad maaragtay noqonaysaa sababtoo ah waxa weeyaan inugu inaad karaamadiina sare u qaadaan inugu inaad xaragootaan inugu inaad marka fanaan ugu leeyahay amba maaragtay artist ugu leeyahay inuu level hoose amba maaragtay baahis badan maaha inuu xaragoodo inuu waa darajo la gaaro weeyaan fanaanimadu waa darajad la gaaro weeyaan marka nin wasiir ayaa nin xildhibaana Pretoria iska tagaya laakiin adigu waxaad weligaaba ahaan doontaa abwaan fanaan marka inaad qiimahaaga hoos u ridid ma wixii maaragtay waayo haddii aad hoos isku dhigtid dadkuna hoos bay ku dhigayaan marka fanaaniintaasi maaragtay in reer Djibouti ee hoos loo dhigay in sababtu iyakay ka timiday iyakay ka timid oo run ahaantii inay maaragtay madaxa taagaan oo run ahaantii dad maaragtay karaamad iyo sharaf leh inay weligood ba ahaadaan baa wanaagsan oo maaragtay inay yacni dad jiib oo raqiis inay iska dhigaan maaha marka abwaano hore iyo fanaaniin hore oo Djibouti wayba jireen oo waxaa kamida sangu baa kamida waxa Hadraawi baa kamida waxaa kamida Cabdiqays baa kamida Raqcul Culus bay ahayd laakiin dadka Djibouti waxbay ka faa'iideysanayeen laakiin ninka maanta la keenay nin da faa'iido maahane wuxuu ahaa nin salaan lagu korayay meel yacni nin uu rabo inuu gaaro unbay ahayd maaragtay iba xitaa ninkan laabsaalx la leeyahay dan iyo amuur isaga naga leeyahay ma jirtee dad baa ku awrkacsanaya qudhadiisa taana waa inaad fahantiin intaasaan ku soo koobayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh